السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواذه برامج قارا نكاها لدونو برامج كساب سن مارينتا نظافة حبلها إيو وحبرشدة إيو وحاي كآمن وحاي بلشدو كآمن سنتهي برامج كان وحن كقادة ديك دونا نظافة حبلها دينا عكستا وحالكن إيوغو إغلاقي بقادن دونا برامج كا وزارة دو وحبرشدة إيو حبلا معلمين إيو لطاليال انت بقى مثلا نوكله وحيرو دي دقاله اهو ديرغلين او كلا لو سميهو ان هويوينك لفتودا غريها لوغو تغبا او لغا سو وعي غليو اني هبلام غران ساح برشده او سو ديران ان هويد لفتيدو اني لغو براروجيو اني انانتا حالديد سيدو ولا سعوتو سي مركا اننتي يدو وعي غشنو وح بدن فهمسن اي دوكسيجي او تيمادو ان مركا ويبدن يهين دينا عيدا لغا ساعدي كريا وأنا مهم ودي وح ليدي هبلا وح برشدو ده نين كينا وح براي نوح لوانين إن بلشوا وح براي نين كا مقرزة إينا كوح براي ندي وقف ونقف وح براي أما قيس إن مركا كلي وبدينهين وبدينهين لكن ملا وجو مهم سني وين تاس أيان أران كرا أركت ذا إذا إن هيدو نرن تيس دو دو بيدا وحياب بدن بيسهلين وفضو دايين سيدي معلمين تان هوري اما لطلياشن هبليه هوري باي شاگين واح بدن بي هيدو ساعدين خاصهان ادرا ووغم هاد إلين هينا وحانا نولين هاي دي كروسي قادة وهروسي وضع والله واي انتا دي انها اسي شاكت اوم با هورتاي او بدن يهين مركا وحان كوي ربي رين لها اون ان محي هيتي هبليه والد كار دالي اون دي حق قرقي اي دي وصو شاگانو قويسس كاي كاي منينا مهويو ينكي اي كاي منينا وعي قليان اي يعني وصو شاگان نحالة دون حالة عالية حادية دهيو كبار كستابة مرتو مركا ايو سيدي اي مركي دي تيجي سو اي سكوات كاين لهاي دي نمتاسو يو اي محاي هاي تي وحبا دي اي وغا محاي هاي تي بايلي لهاي نو وغا دي اعمل لهاي مركاس ان لاس حاجة دين تحت هادي لغا مرو او محاي هاي تي لو شاگو محيتي دين هانسدي ان محيتين لغا وعي غليو مركاس انا هاسون بيد كل نقونس ان انا حالك وحن واركا ورت مركا دينع ولب لغا سو مرو هورمركي كور لو قادو لانه وحي من سين اد دو فهمو حق وزارد وح برشده اسكولاده خاصتن هدي اي برامري تاي يو هدي اي محي هدي ني سكندري تاي هدي اي بابليك تاي يو هدي اي بريف تاي با مسؤوليت با كسارنا وزارديدي يدان وح بارسن waajibaad kaablaha ka sii saara waxa weeyaan inay si gaar ah iskaga daneeyaan oo daneeyaan markaas si hablihi inay helaan baahi gaar ah waday macalin tala ka helayaan iyo hadii qof u gaara loo qabanayo de xaaladii hablaha la darsiyay hadii la tah wax aad mooda hablo school ka diyaani gabadhi joogin dhibaatooyinka ugu weyn macallimiintana dhiba ka haysta hablahana dhiba ka haysta hadii imka xaaladan biir yorkeen ku hadlayna tahay iyo hadii xaaladan nolol maalmeedka caadiga ah tahay marka xalku wax weeyaan in horta la helo qof consultant oo meeshii jooga dibaato walba timaada xataa waxa ku imaada hablo inay iskuulka ku xanuusadaano macallimiin rag oo kali markay joogaan ay dibaato aad u badan kala marmay marka waxaan u xalka u arkaya in wasaaradda waxbarashaduna ay hay'aduhu way iskaga xilsaareen markaasi ay qalabkoogaas ay ugu caawinayaan iyaduna ay iskaga xilsaarto in la helo macallin ama consultant u jooga hablaha si baahidoodii ay ugu sheegan karaan بسم الله وحويان هرت مهمدو انتي مهم كايد وعلى الشاغي لكن مهمد وحابان انا قران لها ان والد كلو ييرو ان دمركا دي هبلها دالاي او لو وعي غليو هلكا انو ارديدي كا وعي غلينا يغانا حدي ويغي ها اما بيل مركن جوغنا مر لو ييرو او لو وعي غليو دي غريي هبي وحنا دم كايمانيا مركا مهمد ان تاي نغنا كدارنو او ان سماينو aya aad u fiican in hoolalkana saayaasiba ka dhawaajisay way yar yar yiin anaga imka 87 kun baba gala waayo daardaydu uu qaadi waay marka waxay u beedeen waxay u baahanyeen iyagana in loo kordhiyo iskuulka hadii laba hoolo waaweyn loo sameeyo di xoogay ba qaadi lahay marka in de wacyi gelintaas baa lagu wadaa di lahay in in horta hablaha wax bartay la siiyo dhiirigelin hablaha waliba kaalmaha hore ka gala waxbarashada in la dhiirigeliyo
oo kor loo qaado si ugu soo daydaan kuwan kale ee waxbarashada ka baxay sidoo kale in hablaha marka ay wax bartaan ee ay hablu qalin jibiyaan in shaqooyin la siiyo oo goobo ay ka shaqeystaan loo sameeyo oo ganacsi loo abuuro in intii maanta iyadoo jaamacad ka baxday ayay gurigii dhex fadhidaa waxbarashadii maanta dhan lagu soo dhiirigelinayay ay soo waday in intii wax shaqaa ma hayso gurigii bay dhex fadhidaa hablahaas oo kale waa in la dhiirigeliyaa oo shaqooyin loo sameeyaa wasaaradda waxbarashadu siiba qaybta genderku waxay ka shaqeysaa horumarinta hablaha siiba sidii ay waxbarashada ugu dhiirin lahaayeen gobollada Soomaaliland oo dhan waxaa ka samaysan horta badanka qolaalkan habluhu ku nastaan girl friend space-ka hablaha halkan fadhiyaana waa hablihii mentoriska ahaa ee la taliyayaasha ahaa annaga noo joogay iyo ismoodin inay hay-adu joogaan waa macalimiin waxay u joogaan wasaaradda waxbarashada u joogaan oo maanta wasaaradda waxbarashada haddana ay waxba wax walba u soo marayn dee may noqdeen mentoris may noqdeen report bay noo keenaan ay soo gudbiyaan saddexdii biloodba mar bay soo gudbiyaan ribootka hablaha waxay ku soo qoraan hablaha dugsiga yimid siiba hablaha qolka maanta isticmaalay kuwa bishan inta isticmaashay ku nasatay inta aan iman hablaha darawadka ka noqday dugsiga ka tagay ee guursada siday u soo celiyeen waxyaabahay kula taliyeen talo fiican oo wanaagsan bay iyo ribood wanaagsan bay soo gudbiyaan marka anigu xalka waxaan ku soo gabagabayn lahaa horta in hablaha loo sameeyo dhaqaale kor loogu qaadayo waxbarashadooda iyo in waalidka hablaha dhalay la fahansiiyo muhiimadda ay leedahay waxbarashada walow ay waalid badan imika fahmeen haddana inta ka dhiman in la fahansiiyo intaasan ku soo koobi lahaa halka waxaan odhan lahaa anigu sida dumarada hore mentoriska sheegeen in waalidkii oo ah macalinkii koowaadee ilmaha ama guriga uu ka imanayay in ilmihii uu ka warhayo isagu fahmo oo isaguba isagoo dareensan inay xaaladdan inanta soo mari doonto haddana lagu dhiirigeliyo oo loo sheego iyo wacyigelinta ballaadhan ee hore loo soo sheegayba loo sameeyo oo la wacyigeliyo hablaha inay waxaan wax jira yihiin iyo in waalidka lagu wacyigeliyo oo loo sheego inay xaaladdan hablaha u sheegaan ama ay ku baraarugsan ahaa guriga ka soo fahansiiyaan intaasaan ku dar lahaa lawada dhadhamiye bade maya marka sii badato waxaa ka soo baxaya Sooma sax sida ay wada sheegeen macallimiintu waa horta in hablihii wacyigelin la siiyo amba xaggii dugsiga ahaato oo maxay hayday dee macallimadii ha wacyigeliso hablaha aan gaarin oo kale waliba ay ku fiicantahay wacyigelintu galaasada hoose 4-5 hablu markay ku soo socdaan in la sii wacyigeliyo si ay u fahmaan waxaan inay wax jiraa yihiin hooyooyinkuna ay ilmahooda maxay hayday saaxiib la noqdaan hooyadii haddaanay inanteedii saaxiib lahayn umaba sheegay sabadi xaaladdan hadday ku dhacdo way ka qarinaysaa macallimaduna inay hablihii saaxiib la noqoto oy ku dhiiradaan oy u sheegi karaan xaaladdii markay ku dhacdo macalin saasaa jirtay saa ka waran wacyigelintuna waxay fiican tahay in marka hore la sii wacyigeliyo hablaha intaanay xaaladdu ku dhicin waalidii macallimiinba bismillah ama dee xumaale la dhimeeya waa in la adkeeyo wacyigelintaas la adkeeyo waa in waalidiintu kulaba doorto waadkii toosan u ogi iyo walba intee baraka tabaado way ogtahay waxaanu ku dhacay way ogtahay haddana in la sii dhiirigeliyo oo lagu wacyigeliyo la shiro maalin maalmo ka mida lala shiro haweenkii oo loo sheega hablahan waxaa ka hor imanaya inay ka hortagaan iyagu sii wacyigeliyaan oo u sheegaan oo fahasiiyaan inagoo saas leeg macalinkan hor jooga hablaha isla u sheego oo wargeliyo oo wax walba usii diyaariya kirkoodiyo gurigoodiyo qolkoodaba way fiican tahay marka waxaan kusoo gabagabeyn dhinacaas ka taago wasaaradii oo macalin waxbarsa hay-adda dhinacooba iska taagla de waa kale ma jiraan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waay hablaha hala tabaabusheeyo waa yahay intaasi waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii aan kaga hadlaynay
نظافه هبلها اي وليبا وحبرشده اي waxay ka amisan yihiin bulshadu barnaamijkan waxa isku soo dubariday hay'adda adra waxa halkan idinka soo jeedinaysay aniga umna maxamud saqdiya aad baan ugu mahadcelinayaa ka soo qayb galayaasha walaa ana magacadiina idin sheegin maadaama ay macallimiin yihiin cid walba way iska garanaysa waxaan idin kaga tagaynaa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh nolo biyaha nolo gaarsiiyo aan ka baxno biyaha aan ka maarno biyaha dibadda aan ka soo duranayno biyaha dibadda aan maxay tahay kan waxa kale aan jeclaan lahayn in maxay tahay ID gelin hablaha noo siiso adna sida scholarship oo kale oo waxbarashada ama secondary markii uu sii gudbiyaan ha ahaatee ID gelin u siiso saani habluhu waxbarashada uga tagin inaa hasan baan ku soo koobayaa